Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay tartan loo geli doono 4 mashruuc oo laga fulin doono qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Waxaana tartankani ka qayb galay 15 shirkadood oo kala duwan. Waxaa goobjoog ka ah tartankani loogu tartamayo qandaraasyadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland. Dhammaanba shirkadaha soo codsaday tartankani iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen. Waxaanu ka warramay 4 mashruuc ee tartanka loo gelayo. 4 mashruuc oo kala ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynaba, dhismaha wasaaradda ganacsiga loo dhisayo gobolka Awdal, deegaanka Abaso, raashin loo doonayo hay'adda Nadford, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo qalab ICT loo doonayo wasaaradda boosaha iyo tiknoolajiyadda. Waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa 15 shirkadood inaan si cadaalada oo daah furan aan u xulan doono haddii Ilaahay qadaro. Geestooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Jabarte Saalim, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyadda, iyo qaar ka mid ah shirkadaha tartankan ka qayb galay. Hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka kaydka raashinkana hal shirkad baa soo xareysatay oo shuruudihii soo buuxisay. Dhismaha deegaanka Abaso gobolka Awdalna laba qandaraas, laba kambani baa guddoomiye soo xaroostay. Wuxuu furayay tartankii. Waxaanu u nimid halkan inaanu kala qayb galno guddida qandaraasyada daahfurka mashruucii loogu soo iibinayo wasaaradda isgaarsiinta qalabka IT-ga xarunta data center-ka qaranka oo hordhaciisii hore. Waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa guddida sida fiican mashruuca transparency-ga ah, daahfurnaanta ah ay u soo bandhigeen. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa cid kasta oo shirkadaha soo abaal gareeya ama ka soo qayb galay. Shirkadadu waa Surat Construction Company. Waxaan ku tartamayaa garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Waanu ku qanacsanahay guddida dhexdhexaadkeeda. Tartamayaa stadiumka gobolka Saraar, degmada Caynaba. Mana aha markii ugu horreysay aan tartanno. Waa aad iyo aad baan ugu qanacsanahay sida ay u daadihinayaan guddiga qandaraasaadka qaranku mashaariicda iyo sida feerka ah ay u wadaan. Awalna waan u tartami jiray, haddii rabaa tartamaynaa, haddii aanu helana alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan ugu tartamaynaa qalabka loo doonayo wasaaradda tiknoolajiyadda. Insha Allah waan ku qanacsanahay tartankaanu galno, inaanu helno iyo inaanu helno insha Allah tacaala. Kaayagii helaaba waa kaayagii kale. Guddiduna waan ku qanacsanahay inay waxa weeyaan feer loo qaadayaan. Waxaan u tartamaynaa dhismaha laga dhisayo deegaanka Qolqol ee gobolka Awdal. Insha Allah waan ku qanacsanahay, insha Allah wixii ka soo baxa ay guddidu soo saaraan. Waxa weeyaan IFR International. Waxaanu ku tartamaynaa qalabka ICT-ga ee loo iibinayo wasaaradda tiknoolajiyadda. Waanu ku qanacsanahay guddida qandaraasyada qaranku. Waa Idris Beershe, Television Universal, Hargeysa.